kan aad niga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hala boodin kashee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanayee haka soomin dhegayste dadku waa kalamaan intaasi waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan wariyaha shir madaxeedkii jabuuti la isugu tegey oo la yidhi soomaaliya soomaalilana lagu wada hadal siinaya maxaa ka soo baxay maxaase ka midab dhalay war waxaa la yidhi dadkii way walaahoobayaan wadar ahaantood in lagu walaaloobay iyo kala wadkay joogto shirka wixii ka soo baxay ayaa loo wardoon yahay warmay baa deega jiray raka aala birilete hokoyto la fiiriya waa yidhi walaahada baa fiiriyaana war shirka waxaan u arkaa shimbirayahow heesa hees wanaagsan heesa kaalayo horteeda shimbirayahow heesa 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 halkaan soo fadhiisto heesa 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 hees wanaagsan heesa war madaxdaana meelina iska saati hees doon ma eeb midnimo doon way afkiin suubsada ar midnimo mar horaa lagu kala tegay aqoonsi baanu doonaynaa waraada aha mashquulina barnaamijku waa mashruuc waxaana la yidhi shirku waa mashruuc aan bulshada loo macnayn karin madaxtinimo niman doonayo maahsan baa wada muqdishiyo hargaysana hadday sii mihinayaan maraykanna ku dare beentu waa meheradoodii war shirka warkama haysiine madaxweyne farmaajo 2 daqiiqadood uu hadlay muuse bixin 17 daqiiqo uu hadlay haddee ninba muraadkiisa intuu dhan yahay waxaa laga fahmayey hadalkiisu intuu la ekaayo war madaxweyne muuse bixi waraaq dheer buu shirka la tegey isticmaarkii iyo markii soomaalilan xorriyadda qaadatay iyo ilaa hadda wixii soo dhacay buu ka sheekeeyey laakiin madaxweyne farmaajo wax xogogaalnimaa kama muuqan war madaxweyne muuse bixi jabhad oo qurax joog ee wahaay madaxweyne farmaajona nabadoon qurbiroog ee wahaay zugdi ijangalaftii ibilaayidii dhiidina walba ma ku ogaayna war waxaa la yidhi xogogaal iyo xaashiiqaankee la qaataa war madaxweyne farmaajo madaxweynaha jubbaland 2 sano sii shirka jabuutin 2 daqiiqo uga hadlay anigana waxaan ku riyooday inuu rabo 2 sano inuu ku darsado marka labadaas ay ku dhammaatay aryaadhaha warkiinaan ku xusuusnay waxaa hore loo yidhi lo-aad ku keento laashimayn lama laamisu lefine lo-aad ku keento laashimayn lama laamisu lefine haye war guddoomihii guurtida soomaaliland saleemaan nuur oo isagoo u shiisa wata shirka ka qayb galay wuxuu yidhi meeshaan looma imaan in heshiisiin ay ka dhacdo laakiin maraykanka iyo itoobiya ayaa farmaajo gadaaya maadaama uu kambeenkiisi uu soo dhow yahay war shirka halay waraaq gan mayso la yidhi waa war mutiyeedkii shirkaa ka soo baxday waraaqdaasi waxay dhahays labada dal ee soomaaliya iyo soomaalilan waxay isku afgarteen wadahadalka in la sii wado kadibna soomaalilan mar ay nus saac qaran madax bannaan ahayd oo gaboose qosolkiisa gawas dambeedkiisu muuqday waraaq kaloo gan maysaa ka daba timid waxaana la yidhi waraaqdaasi qalad ay ahaydee waraaqdii rasmiga ahayd oo shirka waa tan waxaana laga bixiyey qoraalka labadii dal waxaana laga dhigay soomaaliya iyo soomaalilan marka haba yaraatee waxa isbedeli waraaqda aniga igama muuqdaan war qoraalku waa kii hore waraaqda dambena waxba ma bedelin marka weli waxaa caadi soomaalilan inay qaran madax bannaan tahay war shirki warargeyn dambooyin weliba haayana wasiir qarafaan oo eri gudilan saare oo hooli sii wada abiy axmedna diyaarada qoraxya la eri ka damba madaxweyne farmaajina ha ku dhagaajiyi gobolkiya la eri marka weliba ka aalay kayre iyo qarafaan ifaratoon inoo meelilahan katabya ka aale war anna aadan ismaaciil baad ka tagtay oo u taagan qarannimada soomaalilan war madaxweyne farmaajo intuusa soo bixin oo uu shirka ka hadlay wuxuu yidhi 30 sano waa kala maqnayn 30 ka horraysana waa wada joognay 30 soo socota maxaan ka yeelnaa oo soomaali u dana ogaadhaha muuse bixina intuusan shirka ka bixin waa dardaarmay wuxuuna yidhi dad saaxiibaa isma hor fadhiyaan waxaana nahay dad uu ka dhexeeyo khilaaf adag mugayay idinka hoos bixin hee ou yidhi cabdilla wallaha kaa cafiye muuse bixi muga ma oran muuse bixi minoo muga kari waaye muuse suudiyaanka aalayna ii kaad war muuse bixi markuu shirka kasii baxay mar haddii aan ka gabiyo go'aygiina ka qaatay maxaa iga gidiishe war hortanimay
shirkan ujeedkiisu sida loo malaynayo ma ahayn sababtoo ah ragga meesha isugu tagay nin walba tiisa haysato shiil daba ha ku dhegan waa ogtihiin abi axmed iyo tigre waxa kala haysta waa ogtihiin ismaaciil iyo mucaaradka ku kacsan waxa kala haysta waad ogtihiin farmaajo oo afartii sano afar bilood la noqotay iyo mucaaradkii waxa kala haysta waad ogtihiin muuse biixi oo doorashadii baarlamaanku muddo dhaaftay iyo xisbiyada waxa kala haysta marka dhammaan shirku wuxuu ahaa ma ismaaweelinaa indhaha shacabka ma sii cawarna war shirka dhammaysacun weynaya ma orodnaa miyuu ahaa oo haddaad ma waxaad leedahay waxa maa ka socdo o dhan waxay ahaayeen imada daali daali imaa weeli weeli maxaa ku daaray mooye miyaadi moogtay maya ay ahayd waraana warkiin maybaa ka fahmay walaa meelin iska saadi danba isdhu miyaanay uu naara inoo haayeen war madaxdii meesha suu tagtay laba maaday ka mid ismaayeen gafuurka inay xirtaan sababay uga daydeen iyo in kor layska salaamo oo milyoona dhanoo meesha loo tegay ma cabsi karoono yahay quudaan lahaynba qoryo loo guraayaa qorshuuna qalooiyo waa qawuuda maqashi war heestaasu ereydii musaf dhuxulow eka aryaadhaha anigu intaas waxaan ku dari lahay soomaaliyo dhanna kula tali lahay hoow allah maahaad looho muute midigyaabiidi xees maqleen allah maahaad looho muute midigyaabiidi xees maqleen warwar ma haysaane maanta waxaa shir qabtay shirka jabuuti lagu soo dhowaynayo ra-iisul wasaarihii hore cali geedi salaad cali jeelle iyo cabdullaahi sheekh xasan war ma sheekh shariifaa shirka jabuuti ka hadlay war ma xasan sheekhaa shirka jabuuti dhaliilay war cabdulqaadir cusuble miyaa maqaamka muqdisho ka hadlay kolley shirka nimankaas qabteen madaxtooyaa laga soo abaabul ama cumar filisha ka dambeeye labaadiyaan loolool waa nimce ninkaa naacaayaa waa ninke ma dhaheen aryaadhaha saddexda ninoo beriga warantay muga saddexda kale waranto hayla kooxandhiyaano jawaab ugu soo boodaan war dadku waa walaal danuna waa kala wadaysaaniyo war ku khataar weliba qabyaaladaysan lagama ilbaxo tusaalaha daadi siiyane jubbaland iyo farmaajo markay isqabteen gadaa lagu khataaray xaaf iyo farmaajo markay isqabteen carabay ayaa lagu khataaray cabdixaashe iyo farmaajo markay isqabteenna mawluud guhaad ayaa lagu khataaray dani iyo farmaajo markay isqabteenna abtiyaala lagu khataaray yaa ku khataar siyaasadeed waa loo baahan yahay laakiin ta qabyaaladaysanaa xun aniga ku khataar intaan arkay waxaa iila xubayd shirkii mudullooda hadda ka hor xamar ka furmay ugaas maxaan weli nin la yidhaahdo oo shabaab ka soo goostay bila ka hor ayaa lagu khataaray war xisbiyada ku khataar ee maanta shirka qabtay guddiga doorashooyinka ma ka diiwaan gashan yihiin maye xafiiska farsamada ee madaxtooyaday ka diiwaan gashan yihiin warnimaya war ma haysaane madaxweyne saciiddani kalfadhiga baarlamaanka puntland oo maanta furay ma ka yeertahe xildhibaankii qunuudi jiray mar kale ma qunuudahe war su-aalihii xildhibaanada ma la joojiyey war madaxweyne dani waa dulqaad badan yahay xildhibaanada waa loo digay war hanala waalanine dani waxa u sheegay baarlamaanka in shirka jabuuti wax kasta oo ka soo baxa aanay aqbalaynin war madaxweyne dani wuxuu yidhi cid puntland matalaysa oo shirkaa ka qayb gashay ma jirto war puntland miyaa soomaaliya ka gooday war madaxweyne dani wuxuu kaloo yidhi doorasha dalkan kama dhaceyso kamana soo dhowo inta sidan lagu wado warwar maysin axmed madaba wuxuu yidhi aniga laba sano farmaajo ima magacaabi karo waana sharci darro afar sano ayaana la ii doortay aniga ee ninkuu ka bargooyi karo ha ka bargooyo aryaadhaha dad yaman ka soo laabtay oo masaakiina oon dawladduna ogeyn magaalada ku tabaalaysana ha laga warqabo war in la istaakuleeyo oo masaakiinta wax la taro diinteenna na faraysa abwaaindha geelana wuxuu yidhi qaniyow faqiirada ogow weeye qaylada war fanaankii maxamed cabdow saalim asagii caruurtiisa oo yaman ka soo qaxay ku tabaalaysan yihiin warnimayo dad badan oo soomaaliyeed cumaanay ku xayiran yihiin waxayna dawladda ka dalbadeen in ay diyaarad u dirto dalka lagu soo celiyo war ambaashatoor awliye iyo dhallinyaradii eeraan ku xayiraa ayagu weli ma go'doonsan yihiin war allah kaa caafiyo awliye ma xayirantee ambaashatoor awliye haddaan loo gurmanin ma shiicadow ku biiraa haa tiri war dad waalnaasiina xamraab lagu kala xayiran yahay war war meesaan ex control godadaa laga qoday xitaa laamigii waa la jaray war suuqa xoolaha inaan loo gudbin ayaa la rabaa war wax habeenkasta balacas war ilaa hadda doorashadu xilliga ay bilaabanayso ama la yaqaan war anigu waxaan dhihi lahaa doorashadan la sheegsheegay iyo wararkan shuushuuda hadba qolo la shawrshawrka iyo shilimadhiidhiibka shaydaannimada socota iyo shicib qiyaamaynta shilis iyo lafabadiirad iyo shubata mooyaane shaki male wanaag iyo inaan laga shinsayn khayre naga shaafi eebbow adaa shay walba kare shaki male inaylama shabaab wada shaqeeyaane kuma dartido oo haddama waxay maraysaa ama lay
دوري اما داد كوي قاد يا كوي روحة يا كوي روحة برابر برسل تاصلة تطبيح قرن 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 لغاك قبل لغاك قبل وريري قبل باشا انا قد لا معوسه كده حولك معوسه كده انا قد ما قلت توفيق ده الله يدوا فجيه.